السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلنت وعن ونكسن دا وضيال كسر وادا قدبا دا وركن وغو دور كرون او حلقان حلقان اه ستوس اه اوغا دا وندون تا دولة دا اتوبيا اوغو باغدي هاي ادا حقوق الانسان كا اني باريتان رسمي اه اي كو ساميسو تعادية دي اي كوحدة تي بيالي في كجيستين قبل لدي اي دوان اي قبصدين اي حمارة دا يوليبا عن فرطا افاينكا تي بي ان اف او شيغي اني سوره قال عليه اسم الكاسنا اي قبصدين دول اد وبلارن رئيس الوزراء ايتوبيا او مركله ديب او نقونيو فريما هوره اي دغالكا غدي مركي او دريمي اني هبع سنان اي كجيرتا دنكا هوغامينتا اي دمدا ايتوبيا او لا وريغي مغالوين دور اه كواسي او اه مغالوين استراتيجيا ادرس تضمو او كلان لا قاتاي اماراتكا عربتا dawadiyal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan ku faahfaahin doono sida aan la wada soconaybo maalmihii dambe waxa dalka Itoobiya ka socday colaad aad u ballaaran taasi oo saameyn ku yeelatay dadka ku nool gudaha dalka Itoobiya qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa inta badan ay wada saameysay colaadani haddaba dawladda Itoobiya ayaa waxa ay baaq ay u dirtay hay'adda caalamiga ah ee xuquuqda insaanka inay imaato dalka Itoobiya isla markaasina ay baaritaan rasmi ah ay ku sameeyso xasuuqii ay geysteen kooxda argagixisada ee TPLF iyadoo maalintii shalay ee warbaahinta ay la hadashay wasiir dawladda adeegga isgaarsiinta dawladda Itoobiya Semewati kasi ayaa sheegtay in dawladdu ay diyaar u tahay inay dhammaan ka taageerto xuquuqul insaanka waahay adaha in ay si hufan ay u baaraan tacadiyadii ka dhacay gobolada Axmaarada iyo Wariba aan farta wasiir dawladda waxa ay si raacisay inay diyaar u tahay dawladda Itoobiya in goob kasta iyo meel kasta oo dhibaato ay ka geysteen inay geeyaan markaasina ay wareystaan dadka deegaanka ee dhibaatada baan loo geystay kooxda TPLF ayaa waxaa lagu eedeeyay goobahi ay qabsadeen inay ka geysteen tacadiyo aad u ballaaran kuwaasi oo ka dhan ah xuquuqul aadamaha intii ay dhulka Axmaarada iyo Canfarta ay joogeen ayaa dadku waxa ay ku dilayeen waxa taageero u tahay dawladda federaalka Itoobiya Raisul Wasaare Abiy Axmed taasi oo keentay in dad badan loo taxaabo jeelasha halka kuwa kalena ay qudhay ka jareen dadka deegaanka ayaa waxa ay ka cabanayeen dhibaatooyinka baahi ee kooxdani ay u geysanaysay balse hadda dawladda Itoobiya waxa ay codsanaysaa in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii ay geysteen kooxda TPLF intii ay ka arimayeen gobolada Axmaarada iyo Waliba aan farta haddaba ilaa iyo hadda hay'adda xuquuqul insaanka kama aysan hadlin arrimahani la sheegayo ay ah inay baaritaan rasmi ah ay ku sameeyaan dhibaatooyinkii ay geysteen kooxda TPLF taniya intii ay ka arimayeen dhulka deegaanada Axmaarada iyo Waliba aan farta afayeenka TPLF gida joorida oo bartiisa Facebook soo dhigay qoraal ayaa waxa uu sheegay inay soo raali celiyeen isla markaasina ay dagaalka dib ugu soo noqdeen afayeenka ayaa waxa uu ku faanay oo uu sheegay in intii ay ka baxeen dhulka aysan jirin wax awood oo loo sheegtay oo ay kaga baxaan deegaanadaasi balse iyagu iskood ay iskaga baxeen afayeenka TPLF gida joorida wuxuu bartiisa Facebook ku qoray in ciidamadoodu ay soo raali celiyeen dhanka gasheena isla markaasina ay dagaal xoogan ee halkaasi ay ku soo qaadeen haddana ay ku hareereysan yihiin magaalada Gasheena galinkii dambe ee shalay ayaa waxaa soo baxay qoraal sheegayo inay TPLF ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Gasheena balse hadalka aan dhahe afayeenka ayaa arintaasi meesha ka saarayo taasi oo muujinayso in magaalada wali ay gacanta dawladda inay ku jirto intaasi waxa uu ku taray gida joorida in ciidamadoodu aysan jirin cid istaajin karta isla markaasina ay u dhaqaaqeen dhankaas iyo cadowga ayna la dagaali doonaan tan iyo inta ay Abiy Axmed ay ka saarayaan dagaalka gudaha dalka Itoobiya aan dhehe afayeenka ayaa inta badan waxa uu ku faanaa in ciidamadoodu ay yihiin cudud aan la leexin karin isla markaasina ah cududa kaliya ee Itoobiya maamuli karta
رئيس الوزراء أبي أحمد أي مركز وح ودب ونقطة دونا فريمة خرة دجالك سيد الله فينا يو تاني مركز وقصو بحاي فريمة خرة دجالك أي وح على قدر ما يحب عسنا دنك وجامن تحت عصي أوكي أنتي أنتي بيعرف يسور على رئيس الوزراء مركزنا مقالو يندور أح أي لوريجان رئيس الوزراء أبي أحمد أي مركز وتجي فريمة خرة دجالك وح أصور تجشي إن ودول أدو بلارن وقصارو كحد تي بيعرف تعصي أوكي أنتي إن مركز دب زهبي سن ويسو ila iyo intuu ku jiray furimaha hore ee dagaalka balse tan iyo markii uu ka soo baxay furinta hore ee dagaalka ayaa waxa la soo sheegayaa in ay dul ballaran oo kamid ah dulka cabaan ahmaarada ay dib u qabsanayaan kooxda TPLF ciidamada dawladda Itoobiya oo uu hoggaaminayay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa waxa ay qabsadeen bal yiri wadada dheer ee isku xirta waldiya iyo makale waa maalmada shalay waxa ay qabsadeen buuraha silsilada isku xiran waana aad muhiim waa dhanka dagaalka xafiiska wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu oo uu hoggaaminayay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed markale ay dib u qabsadeen ee dagaalka ay dib u qabsadeen buuraha silsilada ee buurleyda Zobe maalmadii shalay galikii dambe ayaa waxa uu suurta gashay in magaalooyin dhowr ah ay halkaasii ay kula wareegan magaalooyinkaasi ayaa waxa lagu sheegay Arjo Fosika Fokisa iyo Boren waxayna ay sheegeen in magaalooyinkaasi ay muhiim ay u ahaayeen isla markaasina gacan ku hoontooda hadda ay maamulayaan ciidamada dawladda federaalka ee Itoobiya Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa hadda waxa uu ka gadayaa beesha caalamka fikirkiisa ah in kooxdani ay tahay argagixiso isla markaasina aysan Itoobiya mar kale dib u maamuli karin Adras Tadamo oo ah ninka hoggaaminayo WHO hay'adda caafimaadka adduunka oo ah nin ka soo jeeda gobolka Tigreega ayaa waxa uu la kulmay boqorka Imaaraadka Carabta kulankan ayaa waxa uu dhacay habeenimadii xalay taasi oo looga arinsanayay xaaladaha guud ee ka jira dalka Ethiopia iyo waliba sida loogu heli lahaa dadka Tigreega ah daawo ay helaan Adras Tadamo ayaa inta badan waxa uu dhaqdhaqaaqaa ama uu aad uga hadlaa xuquuqda dadka Tigreega isaga oo in badan ku dhaliilay dowladda federaalka Itoobiya inay tacadiyo ballaaran ay ka geysanayso gudaha gobolka Tigreya dhanka kale waxa uu ka codsaday Imaaraadka Carabta inay joojiso taageerada ay siinayso Abiy Ahmed taasi oo dib u keeni karta Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed haddii laga aqbalo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu tiriyaa inay tahay cudud aad u ballaaran taasi oo hadda Itoobiya ka taageerayso dhanka saanada militariga ciidamada Itoobiya iyo weliba dhanka dhaqaalaha Imaaraadka Carabta ayaa inta badan waxa ay sameysaa dowladaha iyada ee ka soo horjeedo inay dhibaato badan ay u geysato TPLF tan iyo markii ay ka hor imaatay Imaaraadka Carabta ayaa waxa soo gaaray khasaare aad u ballaaran daawadayaal waxa intaasi inaga dhan war wixii dareen dib inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen intaan warka mid kaga ku kulmay dadka ee Beedmo nabad galyo.